بسم الله الرحمن الرحيم وعن أول أحسن داود يا ملك السود جنيد الدعالد كتشوكتان ومركلة يو برنامج شديني على كلا سعتين عيرو تي في برنامج كا وحيدي قال ديك دوني واسو في أبرونه وحنو دوان دافور دونا برنامج كي عادين بدل نجس ويسين إحنا وما عفرناي باها يبيرو باها يبيرو وحو سوجر دونا أفر خيبات أو وين ومد ولبو عينو كهال كجهل دونا بودا يوجدد برنامج كان وحن بعسيني غضب ككوبات وحل وحن وما عفرناي سبن كي غرطتا يو غرطتا سبن كاسي أو آه مد مركا لجهل يو يدهن آدمها إيشوا ولا مرن غرطو iyo waarato burotadu waxaan ilaahaa dadka qaraabada ah ama gaadiga iska loo yaqaan waaratoduna waxay isugu jiraan dabato iyo kalumaysato barnaamijkan aan mid walibana wuxuu kaga hadli doonaa sabanadaasi aynu sheegnay dhaqanka caadada taariikhda iyo waxyaabaha dadkaasi aaminsanaayeen ee u haysteen inuu eebahood yahay qodobka labaad ee barnaamijkan aan kaga hadli doono haddii ilaahay raado waxa weeyaan waa sabankii xoolo dhaqatada waxaa laga soo guuray oo geedi ama laga soo lalabay ayaan dheer oo ka yimid dhinaca guratada iyo dabatada dabadeedna waxaa loo diga rogtay xoolo dhaqatanimo sidii xoolaha lagu helay qaabkii xoolaha loo agaasimay sidii bulshada soomaaliyeed ay naftooda ugu qoreen inay xoolo dhaqdaan ayaanu qaybtaana kaga hadli doonaa qaybta saddexaad waxaanu kaga hadli doonaa sabankii qaadashada diinta islaamka kolkii ay diinta islaamka timid dagaalkeenna bulshada soomaaliyeed sidii ay u qoobaysay diinta islaamka iyo sidii ay u soo dhoweeyeen iyo waxyaabo badan oo la xilmaamo oo ku salaysan geeritag ama dadkii jihaadiga ahaa ee geeska afrika kusoo fufay kana yimid jasiiradda carabta ayaan iyaduna ku faaqadi doonaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka baaha iyo biiro waxaynu kaga hadli doonaa soo gelitaankii gumaystaha u yimid dagaalka ummadda soomaaliyeed guud ahaan dhulka carreeda barnaamijkan baahiyo biiro waxaa kaloo aan ka maqneyn marka aynu biiro isdul taagno sida bulshada soomaaliyeed ay isu biiriyeen oo ah qabaa'ilo ka diga rogtay halkii ay ku noolaayeen dhaqan ahaan iyo caada ahaan oo ku biiray beelo kale beelahaasi kale ee lagu biiray xeerarkii iyo nidaamkii ay ku soo dhoweeyeen iyo sidii ay isula falgaleen ayaynu kaga hadli doonaa baahaduna waxa weeyaan waxa loo yaqaano gaaraanka ama gargarka oo waxaa la yidhaahdaa hebel baahana kama hayno biirana kama hayno iyadoo ka dhigan hebel maal iyo mood midna kama hayno biirana kama hayno oo cudud iyo xoog iyo ciidan uu nagu biiriyeyna ma jirto barnaamijkaas ayaa idinku soo foobare waxaan barnaamijkan ka maqnayn fahamka geediga nolosha bulshada soomaaliyeed iyo asal halka ay ka timid waxaa kaloo barnaamijka ku laran dadyoogii ummadda soomaaliyeed ee dhiig wadaagta iyo deegaan wadaagta iyo jaal wadaagtabay ahaayeen dadyoogaasi oo maanta ku kala firiixsan ama ku kala firiiqsan geeska afrika bartamaha afrika iyo ilaa iyo guud ahaan dunida maanta aynu ku noolnahay barnaamijkaasi ayaa idinku soo maqan filasho wacan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh